waxaan hoteelka Masoor ee magaalada Hargeysa aan kula kulmay fanaanka caanka Maxamed Saciid Cabdi oo dabcan ku magac dheer BK oo fanaaniinta ugu caansan Soomaaliland dabcan in kamida ugu horeyn balorta BK maxaa lagugu bixiyay badriyaad baad maasan tahay BK naalays baheed anigu shahan aad ugu xumaa marka Bakeer baa magac ahaa waa la soo gaabiyay BK sidaa darteed baa lagu bixiyay aad baad maasan tahay badriyaad waxaa jira dabcan heeso badan oo aad dabcan dee qaaday waxaan jecel lahay hadda waxaad moodaa si in qabyaaladdu ay u soo laba kacalaysay Soomaaliland in bal dhinaca qabyaaladda maxaad ka oran lahayd batriyo aad baad u mahadsan tahay anigu qaranka Soomaaliland waan jeclahay dadkuna waxaa jecel inay meel ka soo wada joostaan oo ay qabyaaladda la tirtiro qabyaaladda aad baan u necbahay qabyaaladda ha laga hortago adoo qaran aad ku faantay qolo waxaad qabsataa lagaa qariyo waxaad qastay baa lagu qurxiyay bulshada dhalinyarada meel kasta joogto reer Soomaaliland waxaan leeyahay halala shaqeeyo madaxda hana laga tago qabyaaladda qabyaaladdu wax fiican maaha qabyaaladdu waa qurun qabyaaladda ha laga tago aad baad u mahadsantahay Batriyo waqti dheer waxaad ka mid ahayd fanaaniinta xidigaha geeska dabcan waxaa haddana igu maqalaa in xidigaha geeska fanaaniinta aad dabcan iskaga baxday warta warkaasi ma jiraa Batri aad baad u mahadsantahay su-aalahaagu sidii siyaasaddii aad ii weydiinaysay hadalkaagu kululiyacaa kooxdaas waa walaalahay waan ka tirsanaa in fara badan waxaan ka tegey 23-kii bishii koowaad sanadkan bilowgiisi kooxda xidigaha geeska kuma jiro laakiin waa walaalahay wada shaqeyn baa naga dhexaysa maasha allah dee ragu marna way heshiishiyaan marna way isdagaalaan laakiin anigu bannaankan ka jooga maasha allah dad mahadsan dhinaca fanka oo kale Soomaaliland markaas rogrogto ma isleedahay halkii fanku gaarsiisnaa ayaa dabcan dhalinyarada badan la gaarsiiyey wallaahi kooxdaasi haa meel fiican bay gaareen iyo fanaaniin kaleba fankuna waa wax qurux badan dadaalka ha la sii badiyo waan leeyahay oo ha la sii wado fanka weliba fanaaniinta waxaan ku wacyigelinayaa inay dadka u sheegaan wixii xun ka reebaan sida qabyaaladda tahriibka burcadda waxyaabahaas oo kale in wadaninimada la baro anigu waan jeclahay dalkayga reer Soomaaliland iyo dalkayga waa maasha allah aad baad u mahadsan tahay ugu dambeyntii in bulshada Soomaaliland maxaad fariin u dirtay waxaan odhan lahaa isku duubnaada xanaftii doorashadu reebtayna ka taga qabiilka ilaaba idinkoo isku duuban la shaqeeya maamulka jira oo idinkoo isku duuban qabyaaladdana ka taga siyaasiyiintana waxaan odhan lahaa shaashadaha iska maagina ee dadka si fiican u xalliya maasha allah madaxweyneheena Muuse Biixa Cabdina aad baan ugu hambalyeynayaa aad baad u mahadsantiin Aerial TV iyo Batri Koosaarba aad baan idiin salaamayaa dhalinyarada quruxda badan leh TV-gaana aad baan u salaamayaa iyo shaqaalihiisa iyo horu socodkiisa iyo sida uu habaysan yahayba idinkuna aad baan u mahadsantiin maasha allah.